hoggaaminaya wasiirka cadaaladda Soomaaliland oo ay ku weheliyaan gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland iyo xeerilayaha guud ee qaranka ayaa maanta duuleedka magaalada Boorama ay ku soo dhaweeyeen laamaha cadaaladda ee gobolka Awdal wafdigan oo duuleedka magaalada Boorama kula hadlay saxaafadda ayaa ka warbixiyay ujeeddada safarkooga waxana ka mid ah hadalladoodii وحيد وزيرك عدالة هي حرامية بجودة قرنكا إيو رن أقاسمياشي وسارة عدالة إيو أقاسمها وسارة وحلا يو حرامة بجود ركب محكمة دي بلبوري سنوين نقوح ريا ومعلمان بوحي تشوغن أوضل وين نقوح ريا نو إلا بعد بيتشوغن مركب بها دي عدالة بنا بيرون هاي هل كان رمتي وحي تشوسسا من دمو سيدي أمي دي سيهي مدح دي عدالة دي قرصورك مركب كورمير ودبقالي دا حالة دا قبل كا يا نونيمي وانو تشوق دونا إلا بريتولا دي لا يدعو وانو هنا نعاوة وانو دبقة لنا هاي وحياة كل دونا دبنا أرك دونا محكمة ده حيران انت تشيل تشيلكا صلدقية ده يو بعد كل عدد دنا ميت بالله سمين دونا مريتو أيام وحي ففهنا وحنو سعنا يو حولها انو دوني نوينا نقبانو انو مريتها تالي لحظو يعني بعد العدد ده kala kulmi doona halkaas baan ku muujin doonaa halkaas baan idin qorin kii nimidii hore idin warkaas wixii warar idin ka heli doonta insha Allah insha Allah bismillaah awdal anagu wasiir ku xigeenkii maamulka gobolka degmada kan ha jiray gobolkan xiriir gaar ah naga dhaxeeyay kuma qareebihi farxad bay tahay maanta anigu wasiira oo wasiirka cadaaladda ah dadnaaradii ugu cuslaa runtii wadanka rajada galiyada ay la socdaan sida uu sheegay gudoomiyuhuna ay tahay de kurgelid iyo xog wareysi iyo ramisi ee qorshihii uu ino tiishay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Cabdi Siilaan iyo ahaa in dib habeen lagu sameeyo cadaaladda gudaha waddanka ayman ku gulaweynaa martaan idinna way la joognaa insha Allah tacaala waan is warsan doonaa maasantii wasiirka cadaaladda xeerariyaha guud ee qaranka bannaan kan ku soo dhaweynay iyagoo oo safar shaqo inoogu yimi iyo kormeerba waxaan ka soo horjeeday maxkamaddu guureysay inay dacwada qaadiso joogta aad baan u soo dhaweynaynaa inkastoo goor xunta waqti baa tahay welcome baan leeyahay soo dhawaada madaxda waan soo dhaweynaa dhammaanteenba inagoo ah madaxdii gobolka ee qasoorka madaxda cadaad ah waan soo dhaweynaa dhammaanteen iyo baan ku taraya aniga farxad gaar ah waxa ayaa farxad gaar ah waxaan ay isduuyay wasaaradda cadaaladda ee gobolka weli maan arag in wasiirka cadaaladda iyo gudoomiyaha maxkamadda gudoomiyaha waxaan u jeedaa gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeraryaha guud oo wada socda sida maanta ay wada socdaan u wada socdaan maan arag weli waa kow farxad gaar ah ayay noo tahay taasi maxay muujinaysaa cadaynaysaa in maanta madaxdii sare ee garsoorku ay midoobeen sida annagana aanu inoogu yimaadeen inaanu midaysanahay iyaguna inay midoobisan yihiin ayaa taasina noo cadaynaysaa wasalaamu calaykum maxamed cumar jeeray shabakada caalamiga ee boorama news magaalada